kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada qiimaha badan meel walba oo dunida aad ka joogtaan kusoo dhawaada musalsalka Cadgoos iyo Caashaq xalqadiisii 14aad ee Turki ahaan astaan drama afka Soomaaliga waxa uu dhigantaa 5 xalqadood oo kala ah xalqada 66aad ilaa xalqada 70aad shantaas xalqadood ayay u dhigantaa waxaadna astaan drama ka daawan doontaan dadka astaanka la socda weeye Isniin ilaa Jimco xalqadaas ayaan falanqeynaynaa marka waxay ka bilaabanaysaa intaynan xalqada gudagelin kanaalkeena Filimsida Media dad ku xusatay subscribe saarta sidoo kale tan gambaleelka iloobayna waxaan kaloo idinka codsanaynaa muuqaalka inaad like ku badisaan like-ta hala badiyo oo maasantihiin xalqada waxay ka bilaabanaysaa Ozan iyo Isra oo diyaaradii ku kulmeen Ozan ayana barnaamijka soo qaban qaabiyay waa tii uu qiyaanay ninkii Shiinaar ahaa waana la boojiyay Shiinaar diyaaradii iyo flight-kii sidaas ayay diyaaradii kaga tagtay ticket labaad ayuu dalbaday ama flight-ka xiga inuu raaco isagoo boorsooyinkiisii wato oo laboorkii dhex taagan ayaa taleefan loo soo dirayaa waxaana la dhahayaa hooyada xaalad culus ayay gashay mar labaad ayaan isbitaalka loola cararay ay degdeg ku imaw sidii ayuu ku soo baxayaa bixitaankiina wuu beejiyay uu soo baxayaa taxi ayuu soo raacaya kadibna sidii ayuu isagoo taxigii wadada ku soo jiro ayuu soo wacaya walaashiisii Shakla ayuu soo wacaya Shaklana xiligaas waxay baadigoobaysay Ozan wuxuu dhahayaa walaalay sidaas wax u dhaceen ogow gaariyan soo saaranahay hooyini isbitaalka loola cararay xaaladeedana way culus tahay iyadana waxay dhisaa degdeg ayaan isbitaalka ku imaanaya hadeer ayaan soo socdaa isbitaalkay u sii wadaa ii sheeg dhinaca kaleeto Isra layab ayay ku noqotay in Ozan oo diyaaradii soo raacay waxaana leedahay maxaad halkan ka qabanaysaa Shiinaar ayaa booskan fadhiyo maxaa halkan ku fadhiisiyay wuxuu dhahayaa aniga ayaa booskan fadhiyo tikidkiisii ayuu tusaya iyo lambarkii uu fadhiyay sidii ayay ku ambabaxayaan wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo laakiin waxa leedahay intaan diyaaradda saaranahay hadalkaada uma baahni wax hadal ah oo dhihi kartid ma lahan markay caga dhigtaan hotelkii ay degi lahaayeen ay tageen ayuu markaas ila hadlayaa Ozan Isra wuxuu dhahayaa 2 saacadood gudahood shir ayaa jiro shirkaas ayaad ka soo qayb galaysaa degdeg isku soo diyaari meeshan fasax iyo dalxiis iyo nasiino umaynan imaanin ogow waxay leedahay hadeer ayaan isa soo diyaarinaya waxay kadib wayba isa soo diyaarisay shirkii marka la sugu wada imaado Ozan wuxuu dadkii barayaa nin lagu magacaabo Cabdikariim aan dhahnay ninkan wuxuu dhahayaa ninkan ayaa agaasimo ka noqonaya dadkii waxay dhahayaan soo Shiinaar meeshan agaasimo kama noqon lahayn mashruucan Shiinaar ayaa hogaamin lahaa ninkan cusub muxuu yahay Ozan wuxuu dhahayaa ninkan intaanu sano ayaan isla soo shaqaynaynay waa nin aqoon fiican u leh shaqadan isaga ayaa dardar gelinaya hawshana sii kala wadayo Shiinaar wax uu hogaaminayo mashruucan ma lahan sidii ayaa lagu wada aqbalaya dadkii waxay dhahayaan Isra laakiin halkan ayay ka shaqaynaysaa Sooma ahaan Ozan wuxuu dhahayaa Isra anaga muhiim ayay inoo tahay Istanbul ayay nagala shaqaynaysaa halkan aan takiya ahna Kariim kaliya ayaa ka shaqaynaya oo mashruucan sii daadihinaya Isra arrinkaas way ka caroonaysaa goobtii way kasoo tagaysaa wuu kasoo dabagalaya waxay leedahay aniga waxaa qorshaha ah inaan inta ka shaqeeyo 6 bilood mashruucan aan kala wado maxaa Shiinaar ugu diiday anigana aad iigu diidan tahay wuxuu dhahayaa Shiinaar khibrad fiican uma laha hawshan midda kale tan adiga halkaas ayaad ka shaqaynaysaa Istanbul ayaan kaaga baahanahay waxay leedahay yaa ii baahan runta sheeg aniga halkaas cid iiga baahan ma lahan adiga ayaa dan kale leh moogi shaqo ayaad ku soo dhoomanaysaa wuxuu dhahayaa wax shaqaan ku soo dhoomanay ma lahan xagga ayaad ka shaqaynaysaa qoyskaada ku baahan aniga ku baahan shirkadda ku baahan Istanbul ayaad ka shaqaynaysaa halkan antakiya ninkan ayaa daadihinaya Shiinaarna wax uu mashruucan hogaaminayo ma lahan caawana cashada miiska cashadan isugu imaanayna Cabdikariim ayaa warqadaha iyo dokumentiyada ku wareejinayna sidaas ogow soo daahin waayaha iyo leedahay habeenkii markii la imaado oo miiskii cashada la isugu wada imaado halkaas nin Kariim la dhahmaba imaanayo qorshe kale wati ninkan Ozan ah waxaana doonayay gabadhan inuu lama filan ooga dhigo arrinka cusub oo wato arrinkaasna waxay tahay inay u dabaaldegaan sanad guurada arooskoodii hore waxa markay meesha wada imaadaan ayaa cunto dalbaya waxa leedahay cunto marabi
wuxuu dhahay markuu ugu horeyso aan dalba kadib adiga ayaa diidi doona ama ogolaan doonay. Waxay leedahay aniga arrin shaqo ku saabsan mooye wax kaleeto aniga adig aan ka wada hadli karno ma lahan. Aawe ninkii aad ku wareejisay mashruucan agaasimiye cusba aawe. Wuxuu dhahay wuu imaanaya ii fariiso in cabaara marka meesha la fadhiyo ayay leedahay barnaamijkan ma fahmin maxaad meeshan soo qaban qaabisay miiskan aad soo camirtay muxuu yahay. Wuxuu dhahay maanta taariikhda waxay tahay ma ogid miya bal dib u fiiri markaasay soo xasuusanaysaa wuxuu damacsan yahay. Muuqaal xusuus baana la tusaya hadda ka hor markii uu Ozan faqiirka ahaa in uu casho lama filan u diyaariyay gabadha Isra ah, sidoo kale tan uu ubax ama fiyooro u keenay. Wuxuu dhahay sanad guurada arooskana ayaan u dabaaldegaynaa caawa. Markaasay leedahay waan jeclaan lahaa ani adigoo Antakiya joogno, adigoo sidoo kale tan muqaayid ii camirtay meel muqaayid weyn ama hotel weyn. Hotelkaasi muqaayidasna shaqaalihii dadkii oo dhan aad kala fasaxday, aniga keligii aad ii kireysay, miiska aad ii camirtay, waxaasoo dhan lama filan inaad iiga dhigtid waan jeclaan lahaa. Wuxuu dhahay waa ballan mustaqbalka dhow haddii aan lacag yeeshto rayadaas inaan kuu rumeeyo. Wax walbana sidii muuqaalka xusuusta loogu tusay ayuu Ozan oga dhabeeyay, wax walba sidii ayuu u camiray. Markaasay leedahay hotelkii waa isla hotelkii aan ku riyoonaynay, habeenkii taariikhdii sidii ayay ku beegan tahay, miiskii sidii ayaad u camirtay, muqaayidii keligii ayaad ii kireysay, laakiinse waxaan aqbali karaa ma ahan ayay leedahay. Way ka dhaqaaqaysaa wuu ka dabagalaya. Wuxuu dhahay Isra i dhegeyso aniga adigaan ku jeclahay shakla ma jecli, ani iyada warqadaas un baan saxiixnay oo sidaasan isku guursanay mooye guurkiina waa heshiis. Iyadaana markaan ku qancinay aniga ma jecli adigaan ku jeclahay, haddii aad doontid wax walba aniga ayaa dhameynayo, fursad inaad isiisid ayaan rabaa. Waxaa leedahay waxaasoo dhan suurtagal ma ahan, dhibka aan soo maray miyaad ogtahay, aniga dhib badan ayaan maray, Ozan halaan dhib kale ma sii mari kari, fadlan faraha iga qaad iga fogow. Wuxuu dhahay aniga dhibka aan maray uma jeedid miya, haddii aad marka hore runta ii sheegi lahayd waxaanoo dhiba ma dhacayn. Markaad runtii ii sheegtay kadib silcan ayaan maraya, aniga adigaan ku rabaa, qof kaleeta ma jecli, waligeyna qof kale ma jeclaan, hadda kadibna ma jeclaan dooni. Halkaasay labadooda isku qiiroonayaan, isku soo dhawaanayaan, hab ayay isa siinayaan. Laakiin Isra way isbar qabanaysaa. Markay soo xasuusatay ninkan inuu guursaday waxaa leedahay iga fogow ha itaabanin, haddii aad itaabatid aniga dhan xanuun ayaan dareemayaa, jirkayga holac ayaa ka kacayo sababtoo adiga nin guursaday ayaa tahay, xaas ayaad leedahay, anigana inaan ku taabto aniyaad istaabano qalad weyn ayaan u arkaa, ha ii soo dhawaan bay dhehaysaa. Halkaasi sawiro ayaa laga qaadanaya sababtoo ah Shakla ayaa nin la heshiisay. Waxay tiri waxaan doonayaa Ozan iyo Isra dhaqdhaqaaq walba ay sameeyeen inaad sawiro iiga soo qaadid, muuqaalna iiga soo duubtid. Sidaas ayay markaasi isdhaheen. Sidoo kale tan Shakla waxay u sheegtay walaalkeed Shinar, waxay dhahday Ozan ayaa barnaamijkii oo dhan la wareegay, mashruucii wuu la wareegay, nin kale uu magacaabay, halkaas ayuuna tagay Antakiya ayuu joogaa, Isra ayuu la joogaa. Markaas ayuu sii caroonaya Ozan, isagoo markii hore hooyadiis u caraysnaa ayuu haddana kasii caroonaya arrinka Ozan uu ku dhaqaaqay. Wuxuu dhahay Ozan inaan meeshaas shaqo u aaday ayaad u malaysaa miya walaashidii, indhaha kala fur, ninkani Isra ayuu halkaas u aaday, adna waad ogtahay adna waan ogahay. aad buu walaashiisii markaasi u dhiirigeliyay, iyadana falkan ayay ku dhaqaaqday dabagalka ah oo nin bay ka adeejisay, sawir iyo muuqaal iga soo qadbitay. Ozan ninkii Shinar ah fag buu soo dhahaya, isla markiiba Antakiya ayuu u soo duulaya oo imaanaya, isla muqaayidii ayuu imaanaya habeennimadaasi, maadaama uu flight kaleeta dalbaday subaxnimadii. hooyadiis iyo isbitaalkii ayuu ku mashquulay, hooyadiisna waxa la dhaaway caafimaad qabta, khatartii way ka badbaaday, haddana isbitaalka ayay kusii jirtaa, goor dhowna way kasoo baxaysaa ayaa la dhahay. arrinkaas ayuu niyadii kusii dhistay, uu soo baxay. dhinaca kaleeta Isra way ka tagtay, qolkeedii ayay tegaysaa, halkaas ayay markaasi ku murugoonaysaa. ninkana waxay uu sheegay iyo waxyaabihii dhacay ugu dambeyn. ninkii Ozan ahaana wuxuu joogaa meeshii muqaayidii ayuu weli ku jiraa. Isra waxay ilowday mobilkeedii iyo boorsadeedii, halkaas kusoo ilowday, way soo laabanaysaa. intay soo laabanayso waxay isdagaalayaan Shinar iyo Ozan. Shinar ayaa meesha imaanaya, wuxuu dhahay waxaan oo dhan adiga ayaa ugu talagalay soo ma ahan, wax qorshahadu ahaan kaama yeelay. labadoodii way isdagaalayaan, iyagoo isfiirayaan ayay soo kala dhexgalaysaa, way kala celinaysaa. markaasay leedahay maxay tahay sababtad oo la dagaalaysid Ozan? Shinar ayay qabsanaysaa, shaqada darteed miyaad kula dagaalaysaa mise barnaamij kala jiro?
markaasuu isagana uu cudur daaranaya wuxuu leeyahay suuligan aadayaan waa soo laabanayaan iyadana daawo iyo wax faashad intay soo qada iyo ka dabagalaysaa oosan qolkiisii ugu galaysaa halkaasna muuqaal ayaa laga duubanaya markii qolka sii galaysay markay gudaha gashay kadibna waxay isku dayaysaa inay daaweyso laakiin siduu u fiirinay aysan u dulqaadan karin markaas way ka dhaqaaqaysaa wuxuu dhahayaa Isra dhegeyso beri subax markaan Istanbul ku laabto si toos ayaan ula hadlayaa shakla waxaan ka codsanayaa inaan isfurno oo aan furo oo kala tagno arrinkaas markaan ka dhaadhacsiiyay kadib adiga intaas ma isugu kartaa balan ma iga qaadaysaa arrinkaas xoogaa way ku faraxday haddana ma aamini karto way ka dhaqaaqaysaa iyadoo wax jawaabo aysan siinin qolkeeda ayay galaysaa markaasay leedahay bal fiir wuxuu ii leeyahay shakla ayaan furaya ayuu ii leeyahay isug ayuu ii leeyahay taasi suurtagal ma ahan sideen ku suga hadallo noocaas ay dhaysaa subaxdii dambena waxaa la gaarayaa Istanbul ayay wada imaanayaan habeenkaas qalad weyn ayay gashay gabadhii shakla ahayd hooyo meel baar intay tagtay saaxiibteed kula sheekaysanaysa kadib qamri ayay isku daldashay halkaasna waxay kula kulantay nin ay saaxiib ahaan jireen oo xiriir u kala dhexeeyay kaasoo lagu magacaabo Marti ninkan ayaa meesha isku arkayaan in cabaar ay sheekaysanayaan waqtiyadii wacnaa ayay ka sheekaysanayaan sidoo xiriirkooda ku burburay maadaama ninkaas uusan guur rabin isagana markaasi gabadhan waqtiga ayuu ka luminayay iyadana way isku dhaceen way kala tageen ugu dambeyn meeshii ayay ku midoobayaan waqtiyadii wacnaa ay hore ayay soo xasuusanayeen habeenkaa way israacayaan labadoodii sidaas iskula saaxanayaan subaxdii ayay qaladkii ay gashay ay garaysanaysaa shakla goobtiina way kasoo cararaysaa waxaana la hadlaysaa Marti waxay leedahay iisoo dhammaan maanta kadibna ha ila kulmin magaciigana soo qaad aniga waan guursaday ninkiigana jeclahay qaladkii aan galayna waan ka xumahay waan cabsanaa xalay sidii ay goobtii kaga soo carartay haddaba markii guriga imaato iyadii Ozan way wada kulmayaan taleefankan way ku soo hadleen waa soo socdaa bayna sheegtay hooyadii ayaan subaxnimo ku dheelmaday tiri haddaba way wada kulmayaan wuxuu dhahayaa shakla inagiiso ani adiga xiriirkeena ma sii socon karo inta kadib been iskuma sheegi kari iyadana xilligaas waxayba soo daawatay sawiradii Ozan iyo Isra oo emailka loogu soo diray sawiradii ayay soo fiirsatay kadib arrinkan ayuu u yimid Ozan markii gudaha soo gashay waxa dhahayaa inaan isfurnaan kar aan rabaa oon kala tagno guurkiina ma sii jiri karo halaan kadib aniga nafsadeyda been uma sheegi kari dadkana been uma sheegi kari waxleeda waan ogolahay abukaatiyaashina la hadlaynaa qariimada warqadii furinka iga soo dhameynayeen wax walba sidaas ku dhamaadeen laakiin hal codsi ayaan wataa codsigaas wuxuu yahay inta furinkeena uu ka dhacayo in aan matalaad sii sameyno oo jiliinkan aan sii wadno nin iyo xaaskiisa aan iska sii dhigno dadkana aan sidaas ka dhaadhacsiino ma doonay saxaafadda iyo wariyaasha inay maalmoodba ila kulmaan markii haddii furinkana maqlaan inta furinka u socdo in barnaamijkan xanta ay sii faafto ma doonayo markuu furinka soo dhowya maalinkaas unbaa ku dhawaaqaynaa dadka dhan ay ogaanayaan xitaa qoysaskeena wuxuu dhahayaa waan ogolahay intaas kadibna qorshe kale wadataa hooyadeed ayay la kulmaysaa hooyadii waxay leedahay gabadheedii horta aniga waan caafimaad qaba adiga xaalkaada ka waran waxay leedahay hooyooyinkii Ozan ahaa furin ayuu ii soo bandhigay anna waan aqbalay doqdii waxay leedahay miyad waalata sideed ku furaysa ninkaas waad bajecleed waxay leedahay ma furayo waan aqbalay afkoon baan ka aqbalay mooyee laakiin ma furayo waxay tusaysaa muuqaalkaasna waa Isra markii ay qolkii Ozan galaysay hotelkii Antakya ay wada joogeen kadibna waxay leedahay muuqaalkan Isra soo ma ahan ma ogtahay Ozan oo dhan inaad burburin kartid hantidiisa shirkadda wax walba waad kala wareegi kartaa xaq ayaadna u leedahay haddii aad muuqaalkan sharciyan maxkamad la kortid waxaa leedahay aniga ujeedkayga hanti maan hooyo lacag in igu filan waan haystaa Ozan lacagtiisana ma doonay laakiin isagaan doonaya isaga si aan ku helana Isra noloshiisa oo dhan waan ka saaraya muuqaaladan iyo sawiradan ayaan adeegsanayaan anigaana ku tusaayo talaabadan inaan qaadayo ninkii Ozan aad iyo u faraxsan yahay saaxiibkiisii Muuse ayuu la tashtay wuxuu dhahay Muuse wax walba way hagaagayaan Israana dib ayaan u helayaa wax walba uu sheegay Muusena uu ku farxay arrinkaasi wuxuu dhahay aad baan u soo dhaweynay fikirkani dhinaca kale ninkii Marti ee shaqala isjeclaan jireen xalayna la saxday ubax ama fiyooro ayuu u soo diray qoraal yar ayuu soo raaciyay gabar ayaa keenayso Muuse ayuu u dhiibisay Muuse wuxuu dhahay aniga xafiiska shaqala marwo shakla xafiiskeeda aniga gina iyo idib si lama filaan warqadii ayaa dhulka ku dhacayso u aqrisanaya waxaana warqadii ku qoran sanado badan kadib aniyadii dib ayaan u kulannay ama hadalana caynkaas iyo kuwa kale ayaa ku qoran kadib ayuu markaas ninkan warqadii ayuu aqriyay waxaana ogaaday qof shakla agteeda qaalika inuu ubaxan soo diray warqadana soo qoray warqadana
ninkan meertiya magaciisa ma uusan soo raacinin, kaliya qoraal yar ayuu kusoo qoray oo ah sanado badan kadib ani adig dib ayaan u midownay, waxaan jeclaan lahaa mar walba xiriirkeen inuu sidan kusii socdo. Marka haddaba ninkan Muuse shaki yar ayaa gali, laakiin ismuusan tixraacinin sababtoo Shakla ayaa meel cidla u dirtay idaa xafiiska soo galaysa warqadiin aqrinaysa. Muusena meel cidli u diraysa, waxay leedahay waa qof aan saaxiib hore ahaan jirnay oo arooskayga aan kasoo qayb galin, kaasoo iyo cudur daaranay arooskana igu hambaliyinay. Waxaa dhahay haddii sidaas tahay okay, wuu ka dhaqaaqaya, wayna u mahad celisay. Kadibna waxay wacaysaa Marti, waxay leedahay maxaad ku dhaqmaysaa, maxay tahay fiyoraad iisoo dirtay. Waxaa dhahay wicitaankaada waan sugay, haddaad bi soo wacday waa okay, laakiin maxaad ka baqaysaa, aniga warqada magacayga kuma soo qorin. Waxaa leedahay magacaada inaad kusoo qortid ma rabin, inaan kula kulmo ma rabi, fiyorahaada ma rabi, inaan ku ilooba raba, adna iska kii iloow, farah iga qaad. Walaalkeeda xiligaas usoo galay marka Shinaarkaasoo ka yimid dagaalkii Ozan ayuu haddana kula kulmay shirkadda dhexdeeda, sababtoo Ozan wuxuu maqlay in mashruucii uu diyaariyey uu Antakiyo kusoo diyaariyey in la kansalay, uuna kansalay uu joojiyey ninkan Shinaar ah. Waa loo sheegaya Ozan fag buu soo leeyay, Shinaar ayuu xafiiskiisa ugu imaanaya, waxaa leeyahay awood kuusi inaad joojisid mashruucaasi. Shinaarna wuxuu dhahay waan joojinayaa, hadda kadib cid aan la tashanay ma lahan, tallaabo walba aniga qaaday, adigan waxaad samayn kartid samee, anna waxaan samayn karaa ayaan sameynaya. Shinaarna intuu falkas ku dhaqaaqin aabiis ayuu la hadlay, oo odayga marka hore wuxuu ka shakinayay ama markaasi uu isdhahayay maxay dagaalkan sii weynaaday ee ka dhaxeeyo Ozan iyo Shinaar. Gabadhiisa ayuu su-aashaas weydiiyay, iidana kamaysan jawaabin. Haddaba subaxii dambe markuu Shinaar u yimaado aabiis, wuxuu dhahay aabow Ozan wuxuu raba ayuu sameynaya, anna waxaan raba ayaan sameynaya, hadda kadibna sharcigiida ayaan ku dhaqmaya, aan aragna cidii guuleysanayso. Odaygana wuxuu dhahay wiilkaygiiyo Ozan waad ka qaldan tahay, adigoo isaga kala tashanin ogeysiinin ayaad mashruucan ku dhaqaaqday, isagana hadduu mashruucan joojiyo xaq buu u leeyahay, maad ka joogtid. Shinaar wuu diiday, mashruuciina wuu kansalay oo Ozan magacaabay, iyo ninkii uu magacaabay wax walba uu kansalay. Sida awgeed Ozan Shinaar oo careysan walaashiisa ayuu usoo galay markii iyadoo taleefanka ku hadlaysay, iyadana markaan meel cidle isagay u diraysaa. Waxay leedahay aniga guurkayga waan ku faraxsanahay, maxaad mar walba aniga iyo Ozan noo soo dhex gashaa, adiga Israa waad ka cabsanaysaa, ilaa hadda jacaylkaad uma sheeganin. Waxaa dhahay waqti wacan ayaan sugaya. Waxay leedahay waqti wacan maxaad sugaysaa, waqtiguu dhamaaday, gabadha jacaylkaada u sheeg, aniga noloshayda ka dhex bax, waad ujeedaa aniga waan guursaday, wax walbana way ku cad yihiin. Haddaba meeshii labadooda isku qaylqaylinayaan xilli ay gabadhan Shakla ah go-aan weyn ay damacsan tahay. Dhinaca kaleeto ninkii Ozan ahaa wuxuu u wacayaa gabadhii Israa ahayd, Israa oo iyadana saaxiibtiisa inuu la soo tashatay, siinoona wax walba ku waafaqaysa. Waxay leedahay walaal saaxiibay, ninkan Ozan wuu ku jecel yahay, hadduu cashadaas kuu diyaariyo wax walba kuu diyaariyo, haddana uu ku dhahay iyo rasug maxaad u diidaysaa. Israa waxay leedahay sideen ku ogolaada saaxiibay, damiirkayga ima siinayo, ninkan wuu guursaday, taasna waa xaqiiq aan la bedeli karin. Subaxii dambe uu wacaya Ozan Israa xafiiskiisii ayuu ugu wacaya, waxa uu sheegayaa in markaasi Shakla oo u sheegay inay kala isfurayaan oo ay kala tagayaan. Shaklaan ay aqbashay arrinkaas ayuu u sheegay, wuxuu dhahay waliba abukaatayga waan la hadlay, warqadii inuu dhameynooya. Aad bay u farxaysa gabadhii ahayd Israa. Wuxuu dhahay waxaan kaa doonaya hal codsi, idheh waan ku sugaya, waxaan doonay inaad isugtid, goordhow waan isfurana ani iyo Shakla, waan kala tagaynaa, ani adigana waan isku soo laabanayna, intaas ma ii yara sugaysaa, balan iga qaad. Waxay leedahay waan ku sugaya waa balan, laakiin haddii qalad labaad geshid ogow weligii dambe kuma cafinayay. Iyadoo faraxsan ayay meeshii ka tagaysaa. Markay xafiiskii ka baxdo ayay is leedahay maxaaba Israa sidan oo dhan aad ugu farxaysaa, Ozan waa Ozankii aad taqaanay, waa mar walba ku qayaani jiray, haddana waxaa laga yaabaa inuu isbedelo. Markaas raacinin ayay isdhaysaa, laakiinse way ku faraxsan tahay hadalkii uu sheegay, rajo yar ayaana gashay, markaana waxay go'aansatay inay sugto. Dhinaca kale taan u laabano qoysaska labada qoys, Meenakshi iyo waliba Zumrud waa labada hooyo ay kala dhaleen Ozan iyo Israa. Iyaga mar walba waxay ku dadaalayeen sidii ku kala geyn lahaayeen Elif iyo Eko. Eko waa Israa walaalkeed, Elifna waa Ozan walaashiisii oo labadood isjeclaadeen. Mar walba waxay qorsheynayeen qorshe koowaad, qorshe labaad iyo qorshe saddexaad. Qorshaha koowaad wuxuu yahay in adeeg lagu boojeeyo Ozan ayaan dhahnay Elif iyo waliba Eko, laakiin adeeg walbo lagu boojiyo oo waqtigii laga lumiyo way isku imaadaan wayna kulmaan. Qorshaha labaadna wuxuu yahay in markaasi Meenakshi ayaa u wacayso Eko ama Ikram
gurigeeda ugu wacaysa shaahi wada cabayaan. waxaa leedahay gabadhan Elif oo gabar xun waa muuqaal shactiro badan labada habla sidii u shactireynayaan caadi maahan. waxaa leedahay gabadhan way qurux badan tahay habeenkii markay jiifanayso dhawaq dheer ayay markaasi muujisaa. dhawaqeeda maahan midaad u dulqaadan kartid haddii aad isgursataan. gabadhan iska dhaaf ka fogow wax xiriir ha la sameyn way xun tahay anigoo kale ma ahan bashaash ma ahan mar walba ma dhoola cadeyso aniga waad aragtay sidaan u dhoola cadey dadka loo sheekaysto iyada sidaas ma ahan. gabadheedii ayay xumaan badan ku tilmaamaysa si uu nacsiiso Eko ama Ikram. laakiin Eko uu diiday wuxuu dhahay waxaasoo dhan Elif kuma aqaani waxaad ka sheegaysid waxba kama jiraan inaan nacana lagama yaho wuu kasoo tagaya. duqdii kaleete Minakshi ahayd iyadana waxay isku dayaysaa waa Isra hooyadeed waxay la kulmaysaa Elif Ozan walaashiisii waxay isku dayaysaa Elif inay nacsiiso wiilkeeda Eko. waxaa leedahay ninkaas ma shaqaysto waay doqon waay wax ma qabsan karo waa ninkan iska dhaaf waa nin xun adii isaga xiriirkiina ma guuleysanayo. Elifna waxaa leedahay aniga Eko waan aqaanaa wax walba uu ku wanaagsan yahay adigana igama dhaadhacsiin kartid inuu nin xun yahay. kafeegi ee sheehan isla cabin waad ku maasan tahay way kasoo tagaysaa. haddaba Minakshi iyo Sumrad qorshoodii way ku guuldareysteen markana waxay ku dadaalayaan qorshe saddexaad inay ku dhaqaaqaan sidii labadood ku kala geen lahayn. dhinaca kaleeto Minakshi oo ah Isra hooyadeed waxay fahmaysaa ninkeeda iyo wiilkeeda inay qorshe labaad sameeyaan inay perform sameeyaan kana shaqaystaan habeenkii hooshas qabtaan. habeenada kamid iyadoo qashin soo daadinaysa ayay arkaysaa tuug ayay u malaynaysaa gudaha markay gashaan ninkeedii wiilkeeda ayay arkaysaa. barnaamijkii oo dhan ayay weydiinaysaa way u sharaxayaan waxay dhaheen barnaamijkan barfoonkan ayaan ka ganacsanaa habeenkii sidanan u sameynaa waana iibgeynaa maalinkii. barnaamijkii ayay kusoo biiraysaa hooshii ayay la qabanaysaa. subaxii dambe lacag fiican ayayba helaysaa iyadan jijimo dahab ayay soo gadanaysaa. waxa u imaanaysa Sumrad oo markan kala hadli rabtay arrinkii Elif iyo Eko laakiin waxay arkaysaa dadkan oo faraxsan iyo Minakshi oo jijimo cusub oo dahab ah xiran. markaas ay leedahay lacag ayaa ii soo carfooso suurtagal ma ahan arrinkan dabagal ayaan ku sameynaya bay leedahay inay iyagina way ka qariyeen shaqadii iyo waxay qabanayeen. waxay leedahay waad iga qariseen laakiin aniga soo saaray duurbiinkeed intay soo baxsato ayay iyagii ilaalo iyo wardii ka qabanaysaa. habeenkii dambena waxayba arkaysaa iyagii oo barfuunkii sameynayaan way ku qabanaysaa iyagii laakiin ma arkayaan meel dariishadii ayay ka arkaysaa ama daaqadii. waxay leedahay waan ogaa in halkan ay lacag idinka soo galayso laakiin ganacsiga nooca aad qabataan ayaanan fahamsanayn. xaafadan ama deegaankan haweeneyda ugu lacagta badan aniga lay ahaanayo marnaba macquul ma ahan cid kaleeto inay lacag yeelato mana u ogoli gaar ahaan adiga Minakshi kuma ogolaan doono inaad lacag yeelatid. waan u jeedaa halkan inaad lacag fiican ka helaysid aniga ganacsigan kaa burburinay bay leedahay kaligeeda isla hadlayso. haddaba waxay wacad ku martay inay ganacsigan burburinayso. dhinaca kaleetan usoo laabano noloshii Ozan iyo Isra. habeeneydii shakla ahayd way soo baxaysaa Isra iyo la kulmaysaa. waxaa leedahay Isra i dhegeyso aniga waan ogahay horta aniga waad dhibtay Ozan noloshiisa waad qarabtay wax walbaad samaysay shirkadan ayaad kusoo biirtay anagoo dhan waad naqayantay waadna ka qarisay cidaad tahay. Isra waxay leedahay waan idin sheegi rabay waxay leedahay maxaad noo sheegtaa mar dambaad noo sheegtay hadeerna waxaad doonaysaa inaad Ozan noloshiisa ku ciyaartid laakiin aniga midaas kaama yeelay. markaasay leedahay Isra adiga waxaad ogtahay malaan shakla wax badan ayaa ka qarsoon dhibkii aniga iyo Ozan aan soo marnay waxba kama ogid waan ogahay aniga isaga inaan isku dhacnay laakiin farxadna waan soo wadaagnay hadeerna waan isku faraxsanahay waan isku faraxsanaan doonaa. waxay leedahay marka shakla waan ogahay inaad isku faraxseen kulankii aad idin dhex maray antigay idinku dhex maray waqtiga wacna aad wada qalteen iyo farxadii aad wadaagteen wax walba waan ogahay. sawirradii ayay tusaysaa markaas Isra waxay dhahaysaa waxaan waa waxba kama jiraan ani isaga waxba nama dhex marin aan shaqo ka ahayn. markaas ay leedahay sawiradan iyo muuqaalkan haddii aan tuso saxaafadda sharafkaada dhulkay galaysa qoyskaada sharafkiisa dhulkoo galaya Ozan lacagtoo dhan waan kala wareegi karaa shirkadan kala wareegi karaa noloshiisoo dhan ayaan qarabi karaa adna noloshaada waan qarabi karaa waxaasoo dhan inay dhacaan miya diyaar u tahay. jawaabtu waa may. haddaba haddii sidaas tahay oo Ozan aad jeceshahay Ozan dartiis wax walba u samey la kulan runta u sheeg waxaad dhahdaa ani adiga xiriirkeena ma guuleysanayo ani adigana ma kulmi doono sidaas inuu kala dhamaatay been soo dhis ka dhaadhacsii xiriirka u jir Ozan ha ku iloobo haddii aad doonaysid inaad Ozan badbaadiyo haddii kale sooma maxkamad ayaa la tiigsanaya maadaama aniga xaaskiisa aan ahay. sidoo kaleetana kiis cusub ayaan ku furi karaa hantidoo dhan ayaan kala wareegay adigana noloshaada waan qaribaya isagana noloshiisa waan qaribaya bulshadoo dhan waan idinku ceebayn karaa
inaad fal xun ku dhaqaaqdin ayaan ka dhaadhacsiin karaa. Haddaba adiga go-aan gaar arrinkan ka fikir bay leedahay. Shakilaa way dhaqaaqaysaa, gabadhii Isra ee tala ayaa ku cad, waxay go-aansanaysaa inay xiriirka u jarto Ozan. meeshii doontii ay tegi jirtay markay murugisneed uu Ozan ku garanayay ayay tagaysaa. Waxay wacaysaa saaxiibteedii Zeyno, waxay leedahay saaxiibey, qof aad jeceshahay dartiis maxaad u samayn kartaa? Qof aad jeceshahay dartiis xiriirka ma u jari kartaa isaga naftarkiisa oo miska fogeyn kartaa si aad isaga u badbaadisid, jacayl isaga u qabtid awgiis waxaas ma u samayn kartaa bay leedahay. Zeyno way yaabeysaa, waxay leedahay saaxiibey maxaa dhacay? adiga Ozan miyaad ka hadlaysaa bay leedahay, laakiinse Isra saaxiibteedii wax walbay ka qarinaysaa. Midda kaleeta Zeyno telefoonka markay damiso waxaad ogaataa Zeyno shaqadii inay soo gashay iidana oo markaasi shirkadda ay ka shaqaynayso oo Muuse ayaana arrinkaas usoo dhameeyay ayay u badan tahay. Dhinaca kaleeta waxaa jirto doqdii dhashay Shakilaa iyo Shiinaar. Doqdaasi hanti doon weeye, ninkeedii iida way wada kulmayaan. Ninka odaygaana gabadhiisa wuu la hadlay, wiilkiisana wuu la hadlay in markaasi doqda ay halkan joogi karin. Ugu dambeyn doqdii ayuu la hadlay, wuxuu leeyahay waan ogahay adiga halkan kalgacayl carruurtaada inaadan u joogin oo hanti doon aad tahay, sida awgeed hanti badan ayaynu kugu wareejinayeen sida guryo iyo lacag, halkan isaga tag, noloshayna dib dambe ha u soo gelin. Waxay leedahay aniga carruurtaydan rabaa inaan kasbado hooyo, inaan u noqdo ayaan rabaa. Wuxuu dhahayaa imisaad doonaysaa lacag runta sheeg. Markaasay leedahay anigaa kuu sheegi doono. Way ka dhaqaaqaysaa iyadoo markan dhoola cadeynayso lacag badan ayayna rabtaa. Dhinaca kaleeta Ozan isagoo faraxsan waxaa soo wacayso gabadhii ahayd Isra. Waxay leedahay ii imow, meeshaas igu imow. Wuu u imaanaya, wuxuu dhahayaa maxaa dhiboo jiro? Waxay leedahay runtan kuu sheegay. Marka hore way cabsanaysaa, way gargariiraysaa, ugu dambeyn runta u sheegaysaa. run kalena ma ahan, waa barnaamijkay soo dhisatay. Waxay leedahay ani adiga xiriirkeena ma jiri karo, intaasina wuu kala dhamaatay. ani adiga xiriirkeena ma guuleysanayo oo guuldareysanaya, meeshayna wuu kala dhamaatay, wuu kala wad bay leedahay. Wuxuu dhahay waxaas ma jiraan, ma aamini karo, waxaad sheegaysa runta ii sheeg. Waxay leedahay aniga waxaan jeclaaday Shiinaar, waxaan ogaaday inaan jacayl dareen u qaaday ninka Shiinaar ah. Shiinaar ayaan jeclay, sidaas ogow bay dhehaysaa. Xalqada meeshay ku dhamaanaysaa daawadayaal. Aan aragna marka isbuuca dambe waxa dhici doona iyo meeshan barnaamijkan siduu ku dhamaado, haddii markaasi Ozan uu fikradan aamini doono ama run u malayn doono iyo hadduu baaritaan samayn doono. Sidoo kaleetana Shakilaa qaladkii ay samaysay ninkan cusub ee martii soo baxay in Ozan iyo Isra ay arrinkaas caawin doonto ayay u badan tahay. Isbuuca dambena ogaanayna. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.